Arresqiro channel like subscribe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kana kana sunu arresqiro fadna dadku subscribe like share subscribe bafku si inaba caadi ma sanad ka reaction ba kashada tuma malayna way haasiba aad batay ma annu hanso wadi riwayad ay mitalayaan 8 qof oo youtuber ah oo ku jira 4 dumar iyo 4 wiil aanu islaam galabta soo daa ayaa hadana heestana shareeta soo baxday saacad kale wa anshax iyo najm al-shad heesta waxa la dhaa xilligu waa saacadii waxa soo galiyay page-kiisa youtube-ka hawraarsan erayada waxa iska leh abdulwali saxardiid muusiga waxa garaacaya maxamed yare heestu inaba caadi ma wax ka sheekeynaysaa labada qof ee isqaba waxa ay magaranaysaa ku kala tagaan ama dee waxa inta badan qofka waxaad bartay inaad ka jirto maaha isla daawasho wanaagsan raliya atatayga ku xidha ee badhka xagga sare ku xidha ee ku tiraada haaji maxad maanta shaqadii kala kulantay habi ma tahay eedeen guriga albaabka kaaga hor timaada akshin ka salaam taliya wala arkay sande ila soo hada bint gaanta ku dhigo wow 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 shaqada saacadii uu iman jiray uu iman waayo taleefan ba haysta waayo de way isku qufishay isagii laftirkiisa uu isku qufray haddana wuxuu la kulmi doono inaan ka hor dhacma waad la arki doontaa umbaleysa garaay wey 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 maalin kale eg maxay shaqadu ku bilaabatay albaabkii ka furtay hab bcn gurigay galay qadadii waxba u diyaarinaysaa maxaa meesha lagu soo qoray maalin kale isagoo ii sida naftiisa anoo sabadayda jooga macni gurigayga jooga inaga caadi maa intuu codsan igu yidhaahdo igu soo jiray laabtiisa meeda bilaabate waqtigii baa la baray saacaddii bay doonaysaa soomaalidu inta badan marka hore shukaansiga gabadhiisa qurux badan baa loola hadlaa wuu macaaneeyaa maxaa ka dambeeya inuu marka dambe bafka siiyo oo wadaa wada weyn dhabadatay wax noocaas lakiinse jacaylku kaa maa labada qof wixii aad barto waa inaad ku dhaqantaa waayo waxaad marka hore bannaanka ku soo samayn jirtay adigoona gurka isla imaanin ayay gabadhii u baahantay marka hore jadwalkaaga soo sax isagiina jaan buu galay shaqadii markuu ka soo baxay maxaa siya dhacabay leedahay sidaan u helaa warkiisa waayo waqtigii buu taagan tahay uu imaan jiray uu taagan saacaddu taagan tahay ayadii buu istaan bayba ku jirtaa miyay qadeen isagay sugaysaa Wow, that's amazing. Sigi, chambu kuchira. Hiligu wa saati yetu kamita kasodi. Ile huiga igu sugay se intan, intan sa. Hiligu wa saati yetu kamita kasodi. Hiligu gurgi igu sugay se intan, sabon. Sabon adi nabu mawjuudda kaga kacsan tahay ayadana dhinac bay kaga kacsan tahay eesh qiyaasa
dayahayga ku habsiya laabta saxmada ku ilaaway macni de chamki iyo buuqii wixii soo galay ku ilaawaya op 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 ayma ah saxmada ya habsanka niyadu ma samaynayso sabirkan ma taagaye wadada saxmad iyo xumaan niyad ma basaamay mad hagaagisu taageeyay saxmad tan baa walaysa traffic umka dalbaraya booliski military ugu la hadlay wuxuu leeyahay chaayhi meel bii suqiya saacadi aan baray weey oo wixii aan baray inna baad ma bara wana nota saaba ani lugaya saaray harad kumii solola ayidina dhinac bi ka baroonaysa isagina dhinac bu jam ka jira inna allah wariya dadkan hadda uu kala gagar qaada baarka jacaylka leeyo hadu ku gudo baba umba dareemisa ilaahay oo ki aman halati sa suga sidu wehel kaygu ya wa inan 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 wa inan soba fiya saxashay loo wajiray aniguna ogeyn sida xaaladiisu yahay weena soo baafiya isagina wadiga akisa duro bal u duubaya jam iyo wax uu soo dhex jiray booliska iyo dadkii buu faraha la galiya waniga loo gurmado jacaylka loo gurmado ilaahay uu ku waayna soo baafiya no xaaladeeda samal ku joogaya anoo xaaladeeda sixin sidaan ku aqaan dhaqan haa ayo sidayda waran baa ku sidigu qoobilaha sidigu qaboobayaayo inna lillahi inta saayga gadan sidayda waran baa ku mudan biidi wow that's amazing macnihi aniga iyo ayaduba isku xaalad baan taaganahay hool cabaan naga wada baxaya sida baraf kan dhalaalayna insha Allah sidayda waran ayay muruga ka muqata sidayda waran baqum alla sidayda waran baqum dan askari markii hore la jafajiray markii dambe isaga laftirkiisu waa cool down oo xaaladiisu degtay waayo askariga laftirkiisu ta qalbi buu leeyahay waxba la tusay عشر بال لو دغي البوم بال لو فري سداسا واخ لوو داديه ميا نفح ساريا حرادك كبدي كبسارتي غوري كاتيم موغا تيميد وقاويه كبلان بين استري كو صدخه ولاب ميلها يلي سو دفتي ودادي هاي ويغي مي سو قاداسا يي دي ديسا جايل كيدي يي دي ديسا اندي هيدي ما كو كلفي ان كبسارت تورتو جايل ما كو كلفي واو يا انت فرصه لا يا عرفت ايش ولا عنون حالتي سسوقي سيدو وهل قبر بقى حالتي سميل كسوقني يا كايغو يا هيك واينن wayna soo baafiya waxay maraysaa wadadii jigjigay ee dhinacii wasaaradda ka jirtay inkastoo door sanay u dambaysay maybe laakiin salka san ku qiyaasaya magaalada way sidaysan tahay whatever miyaa sikin sikin aragtay
askarigi baa u tilmaamay ayadoo by hofisa umarba gaarisay weegisa askarigi baa u tilmaamay koranaya ninkii baa dadaysa ma ninkii jacayl buuxiyaa oo kalka maray imka la siiyaa madaxa la iska dhukanayaa la isku calo soomaaliya kadib gurigii la sunaacayaa ilaahay woogi ma inaad isahayataad sababteeda doonta ma inaad sidciibataad ku sagoysay xaajada soo ruuxda ruuxdaada rabbi kuma sam ma inaad isahayataad sila cibaadad biyo waraabinaya isaguna iyaduna miy xanaaqsan tahay lakiinse marka dambe ugu dejinaya waw inaba caadi ma mayno soo ruuxdu ruuxdaada rabbi kuma samayno kuma soo nidaabtayda kuma soo laabtayda almaya soo bangoodanay manaseyna soo ruuxdu ruuxdayda kuma samaynin ilaahay isku muu samaynin soo kuma soorin laabteeda macnaha aniga hadda laabteeda kuguma siinba oo ilaahayna lafteeda iyo nafteeda iskumu abuurin ruuxaan qarag weye wax shaqo lagu leeyay maaha waw macalmaya duur qurxaysa xariir kulama rabo soo ruuxdu ruuxdayda rabbi kuma samayn xariir baa kaga sameeyay miya sidac kulama rabo buu leeyay suura qurxay sababteeda doonta ma inaad sidciibataad ku sagoysay xaajada soo ruuxdu ruuxdaada rabbi kuma samayno ma inaad sahaytaad sababteeda dalbato ma inaad magaraasa sidciibataad ku sagoysay xaajada isaguna ugu dejinaya iyaduna yaa haa dee qofkii waxbu bartay jacayl baa haya wuu dhalay biraalay ku jiriya ilaahay wuu kuma samayno kuma soo nidaabtayda kuma soo laabtayda almaya soo balmudanay manaseyna kumbado macalmaya suura qurxaysa xariir kulama rabo soo ruuxdu ruuxdayda rabbi kuma samayno soo ruuxdu ruuxdayda rabbi kuma samayno inaba caadi maaha heestu way shidan tahay waa 7:30 sekin way dheer tahay laakiin sidee si qurux badan erayada uu ku damqaya ninku gaadhigii wuu ka yimi jacayl aawadeed gaadhigii wuu ka yimi muxuu yaa ka daba keenay askarigii ايش قياسك وحسا تعايل عسكري وكا دبا كاني وفره ديوي انتو اللي هو لقو كي ميو وسيلاوي بي مفايا دي عركي انا رقو سامو ولاوي كرتا بابور تاد اما هنتي دا هدي تعايل كو هايو وكو حتى اللاب تاد وفيو دي واللبع حتى دا عدو متالي كرتو اما ناك تاد اديك وشو بي كرتو وسطح ضف اسوف المودري من السيمة بوما بادو دور دور حي inaba caadi maaha heestu way dheerad wayna macaaneyd laakiinse
jacaylku wuxuu yahay baa lagu sheegayaa. waxaan u maleynayaa dee muuqaalka muuqaalka xigeenta ku kulmi doono waxaan nigaga tagayaa peace and love.